gaar ahaan wasaaradaha annaga adeega bulshada ka shaqeeya oo la isku hadda wadooyinka iyo waaqada iyo isku xirka iyo wadooyinka looga shaqeynayo. Wasaaradda caafimaadkooda waxay nala joogtaa oo isbitaaladii iyo MCAJ-dii iyo wadamada xaqa lagu haysaa iyo anaga oo intii ugu yara adkeedna loo dhiboolayga caruurta waraadka lagu haa gobonaad imaan dadun gobonaad imaan ayaa wadaaro ku yara waa in iskuola sameeyo waa in mucaalin raadiyo waa in manhaj waxuga loo keeno waan isleeyahay manaash kalo ugu xanuunka badan oo ugu istaraska badan gacanta la jiro. Waxaan faraxsanaa inay saaxiibadan aan ka wada joogaan odayaashii waxbarasha waa maalin walba aan maalin qaliga sheegeyno maalin buug aan ka sheegeyno tuule hebel baa la xoreeyaa xaggeeda gaasibaha jubbaland hirshada garmudug iyo kafur galbeed iyo goobta garaan xoogaa anaga shaqadooda waa shaqa inuu isku soolaadaa u baahan maryaha kale waxaa laga yaabaa inay damar isu yimaadaan ay annaga istiirada qaraa waxay nagu dhaliyaa wararkii dhan maxamed ku haystaan oo dadku fidaarna wada ogeydinaya dadka fidaarna wada qorshada maxamed ku haystaan iyo sababka soo dadejiyay oo keena qabiin lagu talagalay anaguna ayagoo ku geeta dhan anaga waraa way dabaydi ku sumaraa video waraa ku haystaan in iyo tuulooyinkii fafaahal la diyo dadka waraa ku haystaan maxamed xasbada ku haystaan oo soo dadejiyay marka arrinka ku kaftami jirnay in wasaaradda arrimaha soo fariistay wasiirkan uu gudmud ugu yaalay ilaado warse adeega loo dadejiyaa oo maayarka magaalada ismaayo arkaayo sigac mahadlaya in gudoomiyaha degmada lagaadoonta leeyay gudoomiyaasha degmooyinka waxay qabaan bixin gudoomiyaasha kaleen ku-xigeenaha arrimaha bulshada iyo ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha ku-xigeenka arrimaha dowladaha hoose dhin badan ayagu waxoodu gudoomiya ku-xigeenkooda arrimaha adeega bulshada waxaan ka hadla waxaa waaye degmadeedu caafimaad maleedahay iyo iskuol maleeda ka shakeeya marka in gudoomiyaha degmada lala ku dhowaado oo shaqada loo daadejiyo asagana xikmadda waxyaabaha ku qoran simfadqada ka sheegeyna leeyahay waxaa noo qoran shan sano waxbarashaa weliba annaga arrinkan waxa nagu wanaagsan waxa waaye oo aan ka dhawaajina hadda waxbarashada waxaa waaye in wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedadooda ay ku dhiiradeen inay yihaahdaan dakhliga naga soo galay kooban anaga soo galay jiiradana ayaan waxbarashada boqolkiiba shan ku bixinaynaa marka caafimaadka ka maadaan maalin arrimaha gudaha malaha waasiga noogu dhigta noo socdaan in waxaan u dhahno waxaan rabnaa gudoomiyaha degmada markuu qorshaha sameynayo magaalada kisimaayo markuu qorshaha sameynayo inuu yihaahdo dakhliga ay soo gala oo sanadlaha ah oo boqol kun oo doolar ah labaatan kun waxbarashadan gelina inuu yihaahdo oo uu yihahdo hore iskuol ayaa maad lacagta laga argooyo dadka degmada kismaayo ayaa laga iskuol ugu dhisay inuu yihahdo na loo sheego oo aan la fiirin wasaaradda waxbarashada jubbaland iyo tii federaalka inaan la fiirinin in gudoomiyuhu yihahdo anuguna waxa qabto ay kaha oo gudoomiyuhu uxiso oo doorkiisa fiican waayaan sababto ay tahay dadka degmada uu joogo isaga mas-uul ka ah inuu ka shaqeeya caafimaadkooda iyo waxbarashadooda heer federaalku haddana shaqadan waxay kusoo goobi kartaa dowrarka dowladda dhexdii qaar loo haystaa madaxdoona looga soo qaada dowrarka nimanka beeshada haystaa hadii albeesaha beesaha looga soo qaada intaas kale ku soo arortay marka inaan dayar aansoo gacmaa isku tataagno oo aan ilaa daya halkaas inaan gacmaa taagano isbidan dhul qariya oo horii ka qoteen maxaan isku haysanaa dhulka waxaa kudhex jira yaa iska aysanaa dhulka buuxana iskale anaa taaqaadaa anaa laysan ka bixina waxaana ku shiraan adinka dhulka dul saaran hadday isku haysan xooliya aan daaweysa la'anahay baarahanagi aan talaqa anahay webi badan dheer oo qurux badan ayaan malaayi kasoo bixilaana marka mujtamac oo si dhan ay ka wareertaana wareerna midka ku jiro oo lagu faayo oo hay-ada caalamiga iyo mashiino iyo qalab iyo balaayo iyo feer koosti adana naga dhaaftaan oo imaan doonaan amiin goobeynaa ilaa hadda iyadoo haysataa shaal kugoynaya dalmadooda xadishaa kasoo qaataa ayadoo rabta inay waxeeda kaysato mustaqbalka ama adiga marka meelahaas ka baaba aan maalinka aga soo baxada anagoo aaga nagi waa laga gadanaya qoraan waa laga gadanaya waxaa la falinoo jirayi waxaa la malaayi waa la soo bixilaanahay asa adduunyada meesha ku dabaysta laga yimida ayaa talan maraakiib caalami lala yimida xoola nagala qaadanaya marka inaan taa dhaakala qaadno oo runta usu sheegno inaan daadejino qorshana la daadejino waxyaabaha aana ku dagaalamayn oo sahalkaa amarkaa bakaa ku saarno kadibna midabida ka adagtahana dib u dhigano laakiin anagoo waa nin weyn oo isagoo suraal geysano qar inuu suud ka fakaro rabku hadbal oradaba sababta qolku sago marka waaya intaada suud iyo taay ka fakarto hasa asaba labarab inaan u fikirno si oon xaqal kaba fakarno waxaa larnaa agaasigaan wasiiradan heer federaal iyo madaxweynayaashiina inaa kula daaraqa tiraadaan dad realistic aan noqono adayaan isu sheegan baan yaan isu sheegan dowladda dhexaanu inaan laaaa u sheegno dhahno warhaa hadba sidii waxaa layihahdaa cajaro si u kala horeysaa loo kala qaadaa kalaima hadba sida duruuf u kala horeysaan kula shakeysan inshaa allah annaga haddaan lafahda waxbarashada agaasimayaashooda iyo wasiiradooda waa kuwaada
أنا أقول لك أن أنا أعرف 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 أن